السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تهي تدبدا بشا سبتمبر سندكا لبكن ايو كوبي لباتن وحاو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدني محمد عبدالله فرماتشو ورقدها اقوانسيغا دنجرنمو كقدومي سفير رضا عصوب مدوغا يوروب مروو تينا انتلمان ايو دنجرها عصوب جمهورية دا دادكا شينها مدني في شون جاو وغو رينبا waxay danjireyaashu ka mahad celiyeen soo dhaweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjiraha midowga Yurub Tina Antelman ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyada oo danjira Antelman madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkaynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxeeya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga Yurub madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsami ah ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado dhankiisana danjiraha cusub ee dalka Shiinaha mudane Fei Shunjiao ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay salaan iyo dambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa waxa uu sidoo kale ka mahad celiyay xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dawladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dawladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin qaramada midoobay waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xiriirka iskaashi ee labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay safiirka cusub ee dalka Shiinaha waxana uu u cadeeyay sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha waad mahadsantahay